طليها أو كسكنا أما جاري جبضة هوسة ميلان أجا إيو ماركيس كسمايو إيو جناي عبد الله أو لويري أيا مانتي وحالوغو سمي تاك تاك أد أدران تاك تاك غاسو نحمري نين لي رادا لوغو ديرميل ميا لي رادا أو مدحوين كحيجين كاللباد أحمد مدوبي كومغا عابن أيا تاك تاك نحمري تاك تاك غاسو لدوني إن لوغو ديلو أدواء يوسف راجي تيسا وحكادين نايد ما أوسان جيريونين إسلامار كانا وحوكو سول لابتاي مغالا دا كسمايو gobolka jubbada hoose ee mainland ee saacadii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa hadda magaalada kismaayo ayuu ku sugnaa waxaana uu qorshihiisu yahay in magaalada muqdisho uu u soo hoydo anagu ma garan karno in uu soo hoyanayo iyo inuu san soo hoyanaynin laakiin in cashar lagu qaato odowa yusuf raage maanta waa uu la kulmay sidoo kalena anagana haddaan nahay warbaahinta smc waanu ka digney goobaha la rabo odowaa in lagu dilo sidoo kale farxan qaroole nafsadiisi sidaasan uga digeynay laakiin hadda qof uu malag dul wareegayo waxba lagama qaban karo odowaa anagoo u digeyna ayuu ka degay kismaayo maantay isla markaana macnihi bartii la rabay in lagu dilo anagoo u sheegayna ayuu gaaray aaga iyo janaay cabdalle oo shalay toole madaxweyne ku-xigeenka labaad axmed madoobe uu magacaabay ma arkayse uu kaga hormaray shirqoolkana meeshaas in loo dhigaayo aanu sii sheegnay marka horta xaalka taliyaha ciidamada xoogga federaalka soomaaliyeed u dhashay ciise rati harti abgaal maanta waa uu sigtay ma arkayse kismaayo ayuuna ku sugan yahay inkastoo lifeka intaan ku jira laga yaabo inuu hawada soo galay ma seexan doonaa mise wuu soo bixi doonaa annaga ma ogin magaalada muqdisho waxay geli doontaa maalmaha ugu mashquulka badan waddamada ciidamadu ay ka joogaan madaxdoodu ayaa xamar imaan doona oo ajnabiga ah african union way imaan doonaan maxay u imaan doonaan waxbaa ku duugan saddex qodob ayay xambaarsan yihiin qodobka koowaad waxaa weeye mahadsalaad oo ay ka sheegteen ciidamada midowda afrika ku sugan muqdisho qodobka labaad waxay u imaanayaan howlgalladii al-shabaab qaabkii loo geli lahaa sida hadda dowladda ay wax ku waddo isku qasnaantan oo ciidamadii la baabi'inayo inaanay suuragal ahayn shaqada damujadiid ay waddo qodobka saddexaad sagaal dal ayaa waxay rabaan in ciidamadooda ay mideeyaan sagaalkaasi dal waxaa ku jira etoobiya waxaa ku jira burundi waxaa ku jira uganda waxaa ku jira kenya adiga waa sagaal dal soomaaliyana waxaa weeye in ay ku biirtay doonaysaa waddanka sagaalaad ay noqoto ciidamo isa gurmada ma ogeyd heshiiskii geeska afrika saddex geesoodka ahaa oo ciidamadu inay isu gurmadaan iscaawiyaan oo ka ballaaran oo sagaal dal ah soomaaliya ay ka mid ka tahay haddaba waddamadan ciidamada ku midoobaayo damulqushaash waxay dhaheen annagana qayb inaan ka noqonaan rabnaa annaga xukunkii soomaaliya hayna diyaar maad u tihiin haa 25 qodob oo shuruuda ayaa la holdhigay inay ka soo baxaan marka ugu horreysa ku biirid keliya af ma ahan waa ku biirayna 25 qodob ayaa la hordhigay marka 25-taasi qodob uma eka in ay maarkayse soo buuxin karaan xasan sheekh maxamuud iyo saaxiibadiisi oo al-shabaab la shaqaysta oo lana og yahay sida ay u dhaqmaan maarkayse xasan sheekh iyo tiimkan damujadiid marka horta macnihii madaxda midowda afrika ee imaan doonta oo magaalada muqdisho aada u mashquuli doonta maalmaha soo socda waxaa weeye socodkoodu waa saddexdaasi qaybood qodobkaas isagaana waa fahamteen baan u malaynayaa cashuur wixii la arkayay gobolladii dhanka hawada waxaa macnihii la wareegay oo qaadanaya qolyahan damuljadiid oo damulqushaash aada u taqaanaan
وهو جامين أي حسن شيخ محمود يمهد صلاد أبشر بقاري يفقي يفرح عبد القادر أيه جامين أيان سيد هذا عشورة الصومالي لان أكله واحد بود هذا يمي لان أكله يبنت لان أكله معني وانا الله عيني يا مركز في رصيد مركز مركز حمر جوجان وحلله يهي ضدك ساقة أه أما ديرتا أه أما ضدك دارات كأه وحلله يرادع أدينكو عشورة ناد عنتان كفيسو كوريسو كبعيسو حمر وي نوالا دها هذا ما فهميسا إن أذر وي مرنا معني جرافة صمالي أيان إسلام نهينا ولا ليا هذا عشور تودي ولا عنايا أو ح عنايا ما ها عشور تهودا شيء جاي عشور تهودا ضم القشاش باع عنيسا يجو مرنا قبيليسا مرنا أوريسا مرنا نوع عاسا مرك يدنا مارك يسأينا أجاتان دعك لي إنه صناعين لولا بابو إنه صناعين بنجيد ولا دعو إنه يصناعين مساكين تقحوت إني ماذا ضد كلا سويرو وحي لقى سوقات كلية باب لبوب أيو إنه يصناعين لكن بوب تانكا إن وجيه بدن يهي دعا إن وجيه بدن يهي مساكين إن شباب لقو شاب بدايو هنتي دو دي لدعو يدو شباب المشاري لقو كرين أي فيلا صوماليا قضب كاسي ساقا إنه أجاتان مهم واحد فيلا صوماليا هدام كنا قلنا حالي طالي وحالو يري بارلمان كقيبة كبدا سيبا قدقان جوكتا دللي يحي حالي طالي وحب الله مر ريبان وحالو هنجبي وحالو يري وحالو هنجبايا مهد صلاة يتيم كيسي دمو الجديد دمو القشاش وحالي كل دين هدي سيدا أنك الشرعيقة أن ربنا أد أفلين ويدان هل هل بالا يدين دلايا وإذين باب إنينا بالو يري intaas idaacadaha ma idin sheegay intaas idaacadaha ma idin la wadaageen warkaasi war u dhaw al cadaala oo saleeban u dhashay ayaa maanta idaacada la yimaaday wad u jeedeen muxuu yiri oo abokar inuu yaa anuu maleeynaa saleeban muxuu yiri al shabaab waan jabinay isagana shabaab haday ogow ciddi bunbunisa ama soo hadal qaada waxa weeye waan ciqaabeyna ani dhigiisan xalaashanayna هنتي دي سان حلاشانينا وان دلينا وان داوعينا معنو واسداس الله رب مركا شرعيغان والسكول لما ينربا هران كوكو شاكي هل ديواننا دي هادا هوتيلا اسكابا داف مسكولا يسكو حرايان اريد بارلمان كلاقا قلاي وحال هل اريد لغا سو قلا بوليسكي اول حوغوه معني حجاري ودانيد يكودن بيسي وحاوي ماشو لغا قادي waxaa loo dhiibtay sirdoonka duu al shabaab joogay maad karataa in aad erkiisa duu joogay maantay taliyaha booliskana waa nin al shabaab ah oo midowga afrika hadda koor macni ay soo saareen inuu shabaab yahay oo aan la shaqeysanay xisbul islaam ku jiray al shabaab ku jiray raskamboni xasan turki lagu eedeeyay ururkiisa inuu qirxiyay safaaradii mareykanka tanzaniya dhulkaasi ku jiray waa ninkan ما فهم أي سؤال؟ مركب برلمان كي يابو ورديين أيبا؟ هلا راي يديبو ده جربلك؟ توك يكالكالي يتوك قري؟ معني نسا هدي أي سؤال بس قريسو؟ بوليسكي معني قبل لها بوليسكي نوفضينا؟ لبا شبابا ماشي جوك؟ مركب حل دبان نذي؟ وحي ربنا مسقولها أي كجيران هدا؟ إله ونبحي إله ونبحي حال كودو ماشي أصوم مرايا؟ حالي مقالة مقدشو وحالو قد لي قبر dowladda galmudug ka tirsan gabadhaas iyada ah mahad salaad iyo damul jadiid bay ka soo horjeeday waxaana hadda sirdoonka u tilmaamaya mahad salaad inuu khaarijiyay xagee lagu dilay habeenimo madaxtooyada albaabada waaweyn ee la garanayo albaab aan ahayn ayay ka sameysteen nimanka damul jadiid la leeyahay yar oo shabaabka laga soo geliyo oo wixii macnihii la xadayo macnihii ama amiirada laga saaro marka madaxtooyada laga saarayo wixii xatooyo dhan iridaasi dambe gadaasheed guri ku yaal ayay deganayd gabadhaas waxaan u malaynayaa farxiye heblaayo waa suga in la yiraahdo wasiirada duulista wasiir dowlaha duulista ee hawada miya ama gaadiidka wax noocaas galmudug bay ku magacaawnayd gabadhaasi farmaajo iyo faad yasiin iyo axmed cabdikaari qorqor ayay ku tiim ahayd sidaas awgeed waa la ugaarsanayay xasan sheekh maxamuud isaga ayaa yiri markii la doortay
argoosi siyaasadeed ma jiro uu dhamaaday saddex maalmood kadibna gurigii faad yasiin baa weerar lagu qaaday ku dar ayaan dhaweeyd hadda macnihii gurigiisi baabuur buruufiye tiil faad yasiin baa la qaatay oo hanti shakhsiyadeed ah taasoo dagaalba uu ka dhexdhacay daba jidiid gudaheeda oo faarax cabdiqaadir yiri hadday hantidan gaarka maxaa laga rabaa hanti qaran maa ninkan xoolihiisa waxaan waa xadgudub waa dhac iyo boob caadi habar gidiray wariyaa us baa la yidhi ma hadli kartid nafsadaada aw xasan baa tahay marka dagaalada noocaasi way jiraan allaore marka gabadhaasi ma ahane farxaan qaroolaa la dilay marka dowladdii dowladdan ka horreysay oo dhan dowladdii dhammayd waxay ku mashquulsan tahay dowladdaasi qofkii commenti ku taageeratay xataa in la dilo shaqaalihii la ofgareeyo la bologareeyo mushaaraadkooda ciidamadii la buuso ma fahmaysaa marka halhal baa laydin dilayaa ama isdifaaca ama ha isdifaacina waxaan rabaa inaan ku daro ciidamada soomaaliya maanta sir yaraa idin siinaya sirta yaraan idin siinaya waxaa weeye walaalayaalow iska kala taga anaa idin roon wallaahi billaahi tallaahi anaa idin roon waxyaaba afkayga aan soo marin karin ayaan ognahay walaalayaalow iska kala taga ama dalkan afgembi ku dhufta wallaahi waa laydin dhammayn rabaa mar kalaan ku celinayaa ciidamada soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan war waa laysku keen haystaa markaa gacan sarraysaanna gacan baa helaysaan haddii aad sidaas u aamusantihiin waa laydin dhammayn rabaa meeshaan dowlad idinka idin rabtaa ma taallo nimankan maleeshiyaad bay doonayaan cusub oo imaaraad iyo masar ay ka raalli yihiin nimanyow la idinma rabee waa laydin dhammayn rabaa saraakiishiinnii iyo askartiinnii dabley iyo maarkayse saraakiil xigeen walaalayaalow gobolladiina kale aada maamul gobolladiinina kale xoojiya ama dalkan afgembi ku dhufta labadaasi midaa idin furan dhexdan meel la istaaga ma jirto intaasi haddaad qaadataan khayr haddaad diidaan eelaygii xumaa wuxuu sheegay waxba nagama gelin maalin aan maanta ahayn ayaad isoo xasuusan doontaan way sool iyo sanaag nimankii deganaa ciidamadii eritreya ka yimaaday wixii daarooda way dhaqaaqeen horta ciidankan hadda la keenay liisaa lagu keenay xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi liiskan ha la iisoo hormariyo waxa weeye reerahan ayaan ku raalli garaynayaa oo aniga aan ka dhashay ciidamada la keenay horta digil iyo miriflo way ku yaraayeen waxaan rajaynayaa toban ama dhowr iyo toban qofaa kaga jirtay kuwa hadda la keenay inkastoo ciidamada eritreya ay u badan yihiin reer mailand baa u badan ilaa iyo 2000 ilaa iyo 3000 laakiin kuwan liiska lagu keenay waxa weeye dhowr daarood ah kuwii macnihii hawiye ku jiray u badnaa waa labadan urur allaore marka daarood uu dhaqaaqay anaa hadda kuwa caddaynaya 150 iyo ka badan waxay ka degeen iyagoo shibil ah sool iyo sanaag waa laga dejiyey anaa markhaati ka ah olredi guryooday gaareen 110 iyo dhowr annaga waxaan xaqiijin karnaa kenya inay gaareen wixii tahriibay oo raacayna 286 baa lagu tiriyaa inay dhaqaaqeen that's why xasan sheekh maxamuud uu ugu tegay xere gordon shalay uu u tuugtuugaayo ulaa isdejiya dhib dhaafa xaquuqdiina waa helaysiin saas waay meeshaan hadda macnihii lagu dhammayn rabana waa meesha odowaa loo diray oo la rabo xaggaan idinku shubnay kuwii gorgorgaday in lasoo qaado xamar la keeno kadibna kuwaan isla gadadiina lagu qabsado laguna laayo meesha bay dhabana dabada laga soo go-doomiyo laakiin taasi inay dhacayso way adag tahay way walaalayaal ee ma arkaysa macnihii ciidamada xaalkoodana waa sidaas daarood meesha uu ka dhaqaaqay digil iyo mirifle dhoorkay ku jirayna iyagana qaar way soo baxeen kuwa kalena inay soo baxaan bay sugayaan xawaadla wixii kaga jiray qaar baa soo dhuntay intaan ognahay ee ma arkaysa reeraha hooyo walba cunugeeda waalid walba waxaa weeye xamar waa kuwan hadda baabuur lagu raadinayo oo guryaha xamar laga daydayay qaarna kenyaba joogaan qaar puntland ay gaareen waa la kala dhaqaaqay ugu dambayntii marka mar kalaan ku celin ciidamada soomaaliya hadda jirow laba wadda idinkaa idin bannaan walaalayaal gobolladiina iska kala aada anaa idinka naxay diidde dowladdana afgembiya sida ugu dhaqsiha badan u afgembiya haddii labadaasi mid ay yeeli weydaan yaa 100 xagga ku dhimatay
dagaalka intaan la qaadin ba jawaab aan soo weeraray 250 tan xagga tiilay hebel madaxa la qirxiyay saasad u dhamaaneysan qorshahan waa qorsho qubare ay soo dajisay dibadda laga soo dajiyay qoran waay intaas waan idin la wadaagay waa sir ciidankan turkiga u toobaray waxa weey waa laga soo horjeedaa in la baabiyaal raba nidaamka loo baabiin lahana waa leyntaas hadii goboladiina aad tagtaan shacab aydan noqon oo isteedyadiin ay xoojisaan dowladan isteedyada macnaheedu ay ka difaacdaan xamar kaliya kama talin karta xamaraa mashquulka u yahay gabadhaana sidaasaa loo dilay sidaasaana loo ugaarsan doonaa qof walba oo macnaheedu dowladdii hore la shaqeeyay ama farmaajo Fadi Yasiin mar macnaheedu ku tiim noqday qodobka meel buu ku qoran yahay dowladnimo meesha ma taalo waxaan rabnaa marka inaan sheegno odowaa Yuusuf Raage warkeena inuu isfuraayo fiiri waxaan dhahnay Janaay Cabdalle ayaa rabaa in lagu dilo sahan ciidamadaas tag in la yiraahdo marka la dhahay markaan anagu sidaa dhahaynay shalay koor bay ahayd haddana shalay waxaan dhahnay madaxweyne ku xigeenka Kismaayo labaad ayaa meesha tagay adna imo waa la dhiir rabaa Xasan Sheekh Maxamuudna Gordon uu tagayo wuxuu waxa macnaheedu ciidamada maadaama ay diideen taliyaha kaliya ay ka amar qaadanayaan adiga tag ciidamada kugu soo dhiiradan oo ka soo daba direyna tagitaankii marka odowaa maanta wuu tagay ogaada odowaa meeshii shirqoolka loogu dhigay baa uu tagay yaa nagu beenin kara maanta wuu tagay maanta ayaa la rabay in la dilo taagtaaga lagu sameeyo waliba rasaas in lagu furaa la rabay laakiin waqtigiisa wax ka dhinaa kadib Kismaayo u soo cararay Kismaayo jooga meesha Janaay Cabdalle 60 km ay u jirtaa Kismaayo waana dhul digil iyo mirifle iyo gaal jacel ay degan yihiin oo hadda ogaadeenka lagu beerayo odowaa marka geeri ayuu ku sigtay maanta daraadna wasaaradda gaashaandhigga baabuur nisa ah ayaa u soo galay nin wata jaakad baarlamaankiina haddii sharcigan aad sida aan rabno yeeli weydaan waa dhammaateen xalay waa loo hanjabay villada tii dhacday waa loo ogaa kuwa hanjabaadda sameeyey iyo kuwa loo hanjabayna aniga way i daawanayaan geeridu